marka toos madaxtooyadaas caadiyan bal dib u soo dadka inuu toos leeyahay toos madaxtooyadaas caadiyan bal ee dadka sheegayeen lacag kaga guran leeyeen Soomaalida waxba ma qabo waxa waxa kuna nugu meeta madaxtooyada baan taxdaa iyo Allah yaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل مرة سدعوا دي ملك شو دنيا في ذيك الجو كتار بركة مقالة سلوى الزحب يالما تقولي سنة سومر تنادي تهي باقا عالسنة دعوة دي مقال كان الله يكري سبوك انا فيسبوك عبد الرسام وحن تتكوى السبت هنا فلو يلاي انا دعك سيسو اد ياد ياد بدما يستزحب يالما قوصة بيرا ونقم بيدها بارتين يوتيوب markii ku goorisay soo martaa dadayadan waxa laga baahayay inaan subscribe gareeyo way yahay markay taa laga yimaado saaxiibey aan doonayo maanta inaan dul istaago ee hor maalin hore waxa soo galiyay ama waxa soo bandhigay muqaal ku saabsan gudaha laasacanood lixda bilood oo dambeeyay laga maqnaa waa sidii dabanta waxa la muqaal inta ka sii taya badan ama inta magaran saafaa inta idin soo gudbiyay ee magaran saay ee ka sii faafaa in badan ma dul saaxiibey aan loo gaago soo kale haddii aan dul istaago ee mashaariic ka soo goostay ee ciidamada ka dagaalamay magaalada Laascaanood ee magaalada Soomaali ka soo horjeeda iyagana sidii loo soo dhaweeyay iyo aragtida ay qabeen labada arimba saaxiibey wax doonaya idin la wadaaga markii ugu horeysa ee baladu waxa soo diiday saacadaha ay taawanayaan haddana Laascaanood joogdeeda ama hadal ciidamada ka mid ahayn ama haddana dadka deegaanka goobta ku sugan Soomaali la dagaalamay ciidamada la dagaalamay arad ka mid ahayn waxa soo diiday Laascaanood waxa ku sugan tahay waxa jira wajiyo badan ama aragtiyo badan wadadii aba kala doona baraha bulshada isticmaala ay soo bandhigaan waxaad aragtaa in la ilaado dhakhaatiirta ama hospitaladii ayaa la duxeyay waxaad aragtaa in la ilaado ee magaran saay meelo badan arrimaha bulshada ku saabsanaa ama meelo bulshada public ah ayaa la baabiyay maxaa ka mid ah meelaha xabada ku dhaceen maxaa ka mid ah meelaha dhibaato ku dhacday maxaa ka mid ah meelaha sida goonida ama sida gaarka loo beegsaday Soomaaliland ciidamadeedu waxay beegsanayeen hospitalada mise dagaalku waxa dagaal sarfeyn meel walba ka dhacay su'aasha aniga iyo adigu isweydiinaysa inay taa tahay weyn wada ognahay waad fahantay soo maaha haddaba su'aasha oo kooban guriga madaxtooyada ee maxaa jabuuta uu bixiyey ee gudaha magaalada Laascaanood ku yaala maxaa ka dhacay waxaa gudihiisa inoo soo duubay oo inoo soo bandhigaya nin odayaal aad u taqaanaan una malee Ibrahim Shiin aad uga daawateen oo magaran saay muqaalada TikTok soo geliya oo raad wani ka mid ah daliic ciidamada qaranka Soomaaliland halka ku sugan laakiin hal madan isweydiinaya ilaa hadda aan xalay muqaal soo geliyay YouTube-ka waxaan yaabay in laba saacadood arkay soo boqol qoftaawada markaa maxagiina mise waxa kaga balwaad isla soo wadaagi doonta taana adiga ay commentiga nagu soo wadaagi doona ilaahay idinkii ee waxaan rajaynayaa intaan muqaalka idin bilaabin maanta muqaalka daawadeeda ama hadalka ka horeeyay page-ka Facebook muqaalada soo geli inaan page-ka muqaalada u wareejin doona ilaahay idinkii markaa waxa la idinka baahan yahay idinka page-ka soo follow gareysaan oo ku soo biirtaan waan idin soo bandhigi doonaa waxaaba suuragal muqaalka markaa idinka daawanaysid inaad page-ka Cabdisaab Maxamed page-ka ka daawan doonto markaa waxaa lagaga baahayay halkaas aad 104,000 gaarsiiseen dekanaad 100,000 waqti uu gaabo gaarsiisay bal idinka baahayay muqaalka aynu wada daawan nambar ku qoreysa maanta toos madaxtooyadii Laascaanood bal dib u soo dadka aynu toos leeyahay toos madaxtooyadii Laascaanood bal ee dadka sheegayeen lacag kaga guran leeyeen Soomaalida waxba ma qabo waxa waxa kuna nugu meeta سكاف كيس الواقع واقع سكاف كيس الواقع الله صوبي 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 طيب تكلم على سوتش هذه كلامي الله يبارك فيك ها هاي من خاطر كيف صدقوا ولا انا اللي بكي نبدا نتلقى واحد سهل الكليه مع معرفه اكيد ما قلت هاي ني فلي سنه محي محي نو صوره خلينا وانا خلاص عاوز اشوفني لعتها لا جرى يعني
waxaan maqlaa koonada laga duwanay waayahay muqaalka intaas in ku soo afmeerina magaalada sanad loo wadaagay walaalkeen ee uu soo duubay ee biraha bulshada soo dhigay muqaalkan hal arti weyn ugu dirstaagayna aan uga golayahay ee madaxtooyada laascaanood kama xigsanayo meelo cusbitaalada xabad ku dhaceen kama xigsanayo meelo magaalada saaray ee kala duwan bulshada loo daamay isku lahaa oo xabad ku dhaceen meel isku leeyahay wax kasta ka dhici kara balse laakiin waxa doonayaa inaan dulistaago xawayaan inaad dareemayso in madaxtooyada dagaalada dhexdeeda ka dhacay weliba waxaa sii su-aal mudan oo doonaya inaan isweydiino oo aniga iyo adigu doonaya inaan isweydiino haddeer dadku noqon kartaa madaxtooyada gudaheeda waxaad dareemaysaa in daaqada lagala baxay waxaad dareemaysaa xataa markay askartu duubayaan in magaraan saaya lagala baxay leerarkii meelaha ku xidhnaa magaraan saaya iftiinka odha in lagala baxay oo la banaanqaystay markaa su-aashan isweydiiye waxay tahay dadka degan gobolka sool ma dulmaya anigu dulmi kuma wado dad walaalaheena maana ka sheegin waayo qabiilna macayno reerna macayno qof shaksiyana si gooni u ataagmayno balse laakiin su-aasha taagan waxay tahay tee sool mayaga ayaa magaransaay mayaga ayaa isqiyaamaya mise somaliland ba qiyaamaysa su-aasha isweydiinta badan waa taha bicaos madaxtooyadan haddiiba tay dooniyaan ay suurogal noqotay u hirgasho halkay madaxtooya ka dhiganay meersaa loo balalaqaystay meersaa loo baabi'iyey waa su-aalaan doonayo inaad adigagana daawanaya intaad ku mintaxo soo qorin adi ka soo jawaabto oon ka wada jawaabno oo magaraysa jawaabtida adiga lagaa sugiyo anigu jawaabtan ka bixinay waxa weeye dadkeena soomaalidi ma yaqaanaan hanti dhowrka ama hantida inay ilaashadaan waxaan dareemi karnaa dhulka soomaalida dagaalo badan kala gedisan baa ka dhacay waqtigu doonaa baa dhacaan ama kuwa dowladda siyaadura soomaaliland waqooyiga ku samaysay waqtigii dowladda soomaaliya laisku odhan jiray ama ha noqdaan dagaalo kaleo dhul soomaaliya degtaa ka dhacay waxaad dareemi kartaa hadda halkaa markaa maamulka ka jira marka laga awood bato ama maamulkaas markuu meesha ka guuraba tusaaloo kale dadka soomaalida goobtaas kale waxaa u balanaqaystaan sidii waxay cadowga ka lahaadeen iyagoo qiyaastii aan eegaynin inay dhulkan iyagu leeyihiin deegaankan iyagu leeyihiin dhulkan iyagu hari doonaan tusaale orgaa wax kugu filan dhowr iyo sagaashankii marka dalka soo galay soomaaliland ee lagu xoreeyey magaraansa rajiimka siyaad barre ee magaraansa ka dagaalamayay halkan ama dowladdii dhexe waqtigaas ee soomaaliya waxaa dhacay sida aynu wada ogsoonahay ama aynu taarikhda ku wada hayno in dhulkii dowladda la boobay in hantidi dowladda la gurtay in xafiisyadii dowladda la qaatay in meelo badan ilaa imikada waqti xaadirka dowladda loo dad shacab iska leeyihiin ay jirtay waqtigaa qaateen oo dadka dowladduna ay u baahan tahay marka dadkeena soomaalidi waxay ka dhowahan yihiin dhulkaan iyagu iska leeyihiin marka magaxtida laascaanood kama xigsanay dhakhaatiirtii ama goobihii dagaal ka dhacay oo magaraansaayay waa la mid balse laakiin madaxtooyadaas haddii ay soomaaliland iyo dadka deegaanka soo heshiiyaan way anfacaasa haddii dadkaa deegaanka tay doonayaan ay u go-dana way anfaci lahayd balse laakiin dhibaato badan baa ka muuqata ciidanka qarankaa soo duubay ciidanka qaranka guuleysta ma leenahay ciidankuna guuleysta ilaahay ciidankii waxaad ka codsanaysa in xalis ku jirto inaad muqaalka la garaysaan youtubekana subscribe saartaan boggana facebooka cusubna inaad soo falo garaysaan aad umahadsantiin muqaalka muqaalka xidi kulmadan waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi وبركاته.